السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسنا أصحابي بالكستو أشوفتان كسو هذا برنامج كيني لباد وبرنامج كي قرب نمو تاريخه واللحية طبنك بشا أغسطس سنة كالبكون يشاني لواتن ومال نمو سبدئة هذا قضبضا برنامج كينو كسو قادن دونو وحاكم ذا سرايا القدس iyo kataa'ibul qasaam oo goordhow war soo saaray iyagoo sheegay in ay hoobiyayaal ah la dhaceen madaafiic goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. haddaba waxay leeyihiin khasaare xoog leh ayayna u geysanay. tafaasiil ku saabsan sheegashadaas waan idin soo gudbin doonaa. waxaa sidoo kale aan barnaamijkeedii kugu hayaa Trump iyo Yurub oo wada hadlay madaxdeeda iyo Zelensky oo sheegay inuu Washington ku wajahan yahay maalinta Isniinta ah. haddaba maxay ku wada hadleen markii uu soo dhameeyay Trump kulankii uu la lahaa Putin ayuu kolomadaas dhanka telefoonka yeeshay. haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyana waan idin soo gudbin doonaa. qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa Al Jazeera oo si cad u sheegtay inaanay marnaba Israa'iil ku guuleysan karin inay afka qabato. waxayna sheegeen labadii wariye ee lagu dilay Gaza, Anas Sharif iyo Maxamed Qariiqa, in booskoodii ay laba wariye kale markiiba sameeyeen. haddaba tafaasiisha sheekada cajiibka ayaynu barnaamijka iyana kusoo gudbin doonaa. inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar soo kordhana waan idila socodsiin doonaa. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. xawaaladan waa online. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka tareenka Baker Street ee bartamaha magaalada London. halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. kulato wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. waa barnaamijkii labaad maanta sabti aan idiin soo gudbinayo. waxaynu ku bilaabaynaa muqaawamada magaalada Gaza ayaa sheegay inay hoobiyayaal daakum kaga dhigeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil deegaanka Khan Yunis. warar kala duwan ayaa soo baxaya. waxaa la sheegay in qiiq fara badan uu hareeyay goobtii ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil kadib markii afarta dhinac ay isugu tageen Saraaya al-Qudus iyo Kataa'ibul Qasaam oo markaa hoobiyayaal ay ku garaaceen. ilaa hadda ma jiro wax tafaasiil ah oo dheeraada oo arrinka ka soo kordhay dhanka ciidamada Israa'iilna ma jiro ilaa hadda faahfaahinno ka soo baxaya. haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan oo goordhow soo baxday ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegtay inay duqeeyeen iyaga iyo Saraaya al-Qudus si wada jira inay u duqeeyeen ciidanka gumaystaha ee ku sugan magaalada Gaza. Kataa'ib Izzadiinul Qasaam ayaa waxay sheegeen inay madaafiic la dhaceen oo ay daakum kaga dhigeen iyaga iyo Saraaya al-Qudus xarunta hogaaminta ay joogeen madaxda ciidanka Israa'iil, taasoo la sheegay inay ku dhaweyd deegaanka la yiraahdo Al-Maxaakim oo ku yaala Khan Yunis. marka baashu way socotaa. Gaza waa loo xeedxeedanayaa, waa galaynaa leeyihiin, laakiin cid ku dhawaan karta ma laha le. nimankan infantryga ama ciidamada lugta dagaalamaya ma loogu dhawaan karo. Israa'iil waa duqaynaysaa, waa garaacaysaa, intaas samaynaysaa. laakiin maalinkii ay isku daydo inay taangiyo iyo wax soo galaan saasaa nagta looga saaraya. marka waxyaabaha dadka faraaqaynaya arrinkan markii wax laga weydiiyey waxay leeyihiin
waxay ku tusinaysaa inay iyagu weerar yihiin oo madaafiic ku garaacayaan hoobiyaal ah meel talis u ah ciidanka Israa'iil oo Khan Yunis ku taala. marka nimankan iyagaa joogi la'aba muqaawabada nimankan waa aadaynaa saana samaynaynaa gasaan qabsanaynaa le ma soo socdaan. marka nimankan ayagiyaa inta baxa ayay hoobiyaal kusoo garaacayaan xaruntay joogaan. marka waxaa leeyahay nimanka baxsadka oo saas hadda hoobiyaasha meel walba ugu tuurayo oo raba dagaalka haddii loo keeno fagaaraha oo dhulka la isla yimaado maxaa dhici doona. taasaa marka si fiican meeshaasaa la isku fara saari doonaa leeyahay. haddaba qodobka isaguna halkaas ayaa kaga gudbaynaa. qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay sida aad la socotaan dhowaan Al-Jazeera koox dhan baa laga laayay Gaza, hadday yihiin wariyayaal iyo kaameramanno. laakiin xaafadda ugu dadka badan ee Gaza ayay kasoo hadlayeen wariyaashaas. dhanka waqooyiga Gaza ilaa bartamaha ay qaabilsanayeen. laakiin Khan Yunis iyo deegaanadan kale iyo wariyaal kala jooga. marka wariyaasha la dilay waa meeshii ugu muhiimsaneyd ee warbixinadu laga soo diray oo hadda Israa'iil ay doonayso inay weerarto xaafadaha ay leedahay halkaasaan weeraraynaa waay. wariyaasha la dilay marka waxay ahaayeen Anas Shariif iyo Maxamed Qariiqa iyo laba cameraman ibra laga dhigay waa la dilay nimankaasu ayagoo teenda ku jira waa taa la socoteen. Al-Jazeera marka waxay ballan ku qaaday waxay tiri buqcad ka mid ah Gaza inta reer Gaza joogaan wariye maba weyneenaba. Israa'iil waxay rabtaa inay dadka reer Gaza afka qabato oo aan waxa ay meesha ay ku laysay aan la soo saarin. laakiin waxay yiraahdeen taa ma dhacayso. Falastiiniyiintuna waxay wacad ku mareen mid ka yar ka ah wariye noqonaya dheh ma cabsanayna yiraahdeen. haddaba marka maalmo kadib hadda waxaa la qoray gabar wariye iyo wiil wariye ah la qoray. taqriirka warbixintoodii ugu horeysay ay soo direen maanta maxay ku yiraahdeen ma garanaysaa? risaaladii wariyaashii naga horeeyaan dhammaystireenaa shaqadii ay wadeen fariimihii ay soo gudbinayeen halkeeda ka sii wadaynaa. annagana kaalayna dila waxaad dishaanaan sheegaynaa, dadka gaajaysiisaan oo dhimanayaan sheegaynaa, waxa dhanaan sheegaynaa, annagana na dila yidhaahdeen. marka waa sheeko runtii ayaab leh. meel markii dad lagu beegsado in laga baqaa la arki jiray. macnaha meeshan ninkii ka shaqeeya Israa'iil way dilaysaa ay ka rabta iyada. ninkii waa la dilayaa waxaasi ka rabta. laakiin meeshan waaba loo soo kala ordaa. waxaa le anaa shaqada qaadanayo, dadkayga anaa u shaqaynayso ma dhimanayo. bas khalaas anaa diyaara. la yaaba nimankii Israa'iiliyiinta war haysta. haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan Al-Jazeera ay goordhow qortay. Al-Jazeera waxay leedahay Shaamiyah gabar la yiraahdo iyo Abu Rakiba wiil la yiraahdo ayaa sii wadi doona Gaza risaaladii ay labadii shahiid ay ka wadeen Al-Shariif iyo Qariiqa shaqadii ay halka ka wadeen ayay sii wadi doonaan. haddaba waxaa dib u bilaabay shaqadoodii magaalada Gaza Shadi Shaamiyah iyo Nuur Abu Rakiba iyagoo si toosa u soo tabin doona dhibaatada ay qabaan reer Gaza gaar ahaan dhanka waqooyiga dhibaatada ugu ba'an halka ay ka jirto ah. haddaba waxay bedeleen labadii shahiid Anas Shariif iyo Maxamed Qariiqa kuwaasoo Israa'iil ay si toosa u dishay oo markaa iyagoo ku jira teendada. haddaba risaaladan waxaa la sheegayaa Al-Jazeera inay markaa warbixintii ugu horeysayba ay ku sheegeen in ay markaa sii wadi doonaan oo meeshooda ka sii wadi doonaan wixii ay ka hadli jireen ee dhibaatada reer Falastiin ah wariyaashii iyaga ka horeeyay. dila Allah waa kuwaas iyagana dila. haddana kuwa kala sameynayna dila. warka ma joogsanayaan nimankii marka Israa'iiliinta waa laga yaabsaday. haddaba warar kale oo xaaladda Gaza ku saabsan mudaharaadyo waaweyn ayaa maanta Sabti waxay ka dhacayaan gudaha Israa'iil.
israa'iiliyiin fara badan oo kumanaan ayaa isku soo baxay iyadoo berito loo ballansan yahay maalinta 17 oo ah maalin ay shaqo joojin sameynayaan dhaqaatiirta iyo ururada kala duwan oo markaa cadaadis lagu saarayo Israa'iil. marka beri waxay noqon doontaa leeyahay maalin kale oo culays ku noqota xukuumadda Netanyahu. haddaba waa arki doonaa wixii warar arrimaha ka soo kordha qadar xayisiisa kadib Zelensky oo ku wajahan Washington kadib markii ay kulmeen xalay Putin iyo Donald Trump. haddaba xaaladaasu halkee maraysa wararkii ugu dambeeyay lidinaya. ma jeceshahay barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada markaas Daaru Taqwa waxa kugu baraya qur-aanka hab casri ah online ah maadooyinka ka baran karto waxa kamid ah qur-aanka kariimka igada luqada carabiga iyo culumta shareecada isdiiwaangelintu way socotaa fadlan horugaad waxay faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda hamogaadi dugsiga markaas Daaru Taqwa. sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaan The View xaafadda Backlands jidka 6 Avenue City Park. dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah waxaana uu ka kooban yahay sida 2 qol 3 qol 4 qol iyo waliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo 2 dabaq oo isdul saaran waa nooca loo yaqaano duplex. haddaba imika waxa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 days promotional kaasoo la magac baxay hoyga waa muhiim hanti yeelo. kala xidhiir telefoonada kulato wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni labaad maanta oo sabti ah qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu maraynaa. haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay isniinta soo socota inuu Washington tagi doono. waxaa sidoo kale la sheegay in Trump markii uu soo dhamaystay kulankii Putin uu soo laabtay inuu la hadlay madaxda Yurub Zelensky uu ku jiro kadibna Zelensky keligii saacad iyo bar uu la hadlay. waxyaabaha ugu waaweyn marka dhowr qodob ayuu u sheegaa la leeyahay oo Putin kala soo hadlay. dhowrka qodob marka waxaa ka mid ah Yurub waxay leeyihiin Ukraine waxay u baahan tahay damaanad amni u baahantay amnigeeda in la damaanad qaado. ruushkan si uu u joogo hal mar isaga habsana meeshuu rabo. marka ruushku fariinta uu keenay Putin waxay ahayd dagaalkan muxuu ka bilowday asalkiisa wuxuu ka bilowday Ukraine inay doonaysay NATO inay gasho oo NATO gasho. ninkan wuxuu leeyahay darisaana NATO ma gali kartid see ku galay NATO gobolada dhan oo kamid ah dalkaaga ruusha degan aniga adigu hal kooxa isku dhacay ma gali kartid NATO gala meeshu horta dagaalku ka bilowday siisaba. marka ninkii Putin wuxuu taagan yahay asalka baashaas horta la joojiyo hal la ballan qaado Ukraine inaysan NATO galin weligeed nabad waa imaanay markaas. laakiin inta Yurubtan kale ay rabaan inay Ukraine NATO geliyaan annaga ma yeelayno. marka sheekada marka ninkii Trump marka wuxuu u keenay Yurub wuxuu yiri ninkii wuxuu taagan yahay sheekadaas. Yurubtii waxay yiraahdeen waxa loo baahan yahay damaanad amni. ninka Putin la leeyahay iyo Ruush ma la aamini karo haddana way ku habsanayaan dhul kale ka qaadanayaan. marka wuxuu sheegay sheeko ilaa hadda laga fakarayo oo lala yaaban yahay dadka khubarada wuxuu leeyahay sida NATO oo kale u noolaanayaan dawlad ku jirta see ugu noolaanayaan. NATO waxa ku jiro yiri maada la yiraahdo maadada 5 ama qodobka 5 wadan ka mid ah NATO haddii la soo weeraro waxay la mid tahay wadamada NATO dhan oo la soo weeraray. marka saas qodobkaas oo kale mid ahaan u sameeynayna laakiin NATO ma galayso oo haddii NATO gelin sidee marka qodobka ugu sameysba. marka ninka Trump la leeyahay marka nimankii madaxdii waa wareeriyay Yurub. marka waxay yiraahdeen hadda marka waxa la Zelensky bal adiga u tagnik isniinta la soo kulan bal aragno. isaguna wuxuu leeyahay isniinta Zelensky haduu yimaado oo aan isfahamno shir 3 geesooda la ballamina Putin ay maanaya 3deena fariisanayna markaas ay heshiiska la gaaraa. sheekadu marka waxaas soo kordhay la socda aanad tuso marka warbixin laga qoray sheekadaas
Zelensky wuxuu kusii jeedaa Washington isniinta si uu ula soo kulmo Trump. haddaba marka warbixintu marka way sii socotay waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Washington isniinta tagi doona si uu ula kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si qadiyada dagaalka dhamayntiisa ee kala dhaxaysa Ruushka loo soo gabagabeeyo. Zelensky ayaa wuxuu soo dhigay boggiisa Twitterka ama X iyo Telegramka labadaba in Sabtida uu telefoon kula hadlay Trump kadib markii uu dhamaaday kulankii dhexmaray Vladimir Putin iyo isaga ee Alaska ka dhacay. waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim ah sidoo kale kulan telefoonka uu dhexmaray Trump iyo madaxda Yurub. marka Yurub waxay taagan yihiin ninka Putin la leeyahay ma la aamini karo. haddana qoladan dhibaato kale u keenaya. marka waxaa la iska rabaa in arrinka Mareykan hadduu nabad keenayo nabad keen laakiin amniga Ukraine meel hala saaro. marka sheekadu halkaas maray. barnaamijkay galabnimo akhyaari waa nagita inta aan markale kulmayno iyo barnaamijyo kale iyo wixii warar ay soo kordha inta ayaan ku soo gabagabeynaa. la gareeyo oo share gareeyo barnaamijka soo kale aad cusubtaa subscribe ka kilo YouTube Facebook ana follow gareey inta aan markale kulmayno nabad